dad kale oo far badan baa dhaawaca marka dawa ayaan daro dadkana way sii kicinaysaa uun hadday isleeyihiin xoog baa idin wax ku caburinaysaan siyaad barro ka awood badnaaba caburin waah marka maanta somaliland isma gumaysan karto isma caga jugleyn karto marka dadku ha wada noolaadaane mudaharaadkooda yaan laga hor imanin waa sharci wax sharci u diidaya ma jiro ninka sharciga gacantiisa ku qaadanayaana hata waxaan malayna wax kaluut raadinaya waa fool xumo weyn oo dad badani deaanu maan rumaysnayn ay filayeen ama ay ka filayeen xukuumaddu inay ku kacdo taas iyo in ka badanba dadku way filayeen laakiin anu maan filaynin in shacabkii layiri ilaaliya ee loo tababaray ee loo dhaariyey inay ilaa taliyahoodii dumarkeennii beerka laadka la dhacaan taanu maan filaynin waana sharci darro waa arrin dastuuri ah oo dastuurku siiyey inuu shacabku cabiro dareenkooda in xisbiyada mucaaradku mudaharaadaan weliba mudaharaadkan waxaa mudaharaad aan la shaacinin oo sikadiisa oo tijaabo un loo sameeyey dadkuna si wanaagsan oo sharaf leh ay u soo baxeen oonay wax qalalaasaa samaynin wixii awl aan maqli jiray lagu marmarsoonay ahayd mudaharaad ma naqaano oo waxay jijabinayaan hantideenna oo waxbay boobayaan aanay meesha ka dhicin waxay idun markaa booliisku inuu garab galo oo halkay doonayaan ay gaadhaan ay ku garab galaan ay ku ilaaliyaan haddii meel ka baxsan oo dee xadka ka baxsanna ay galaan ay ka joojiyaan laakiin waxaa ka muuqata dee talagal inuu jiray talagal lagu soo talagalay waayo waxay ka muuqatay dee taliyihii ku-xigeenkii dhammaa rrud siduu inanta miskiinada beerka uga laadayey iyo kii kale dharka caddaa ee dhar cadda ahaa ee cunaha iyo inanta isku duuduubay taasoo iyada laftigeeda farxumayn ba ahayd inan sharafteedii aynu ogeyn inanta sharafteeda siduu hayay sawirada horta alxamdulilah maanta waxaynu ku wanaagsannahay wax qarsoomaya iska yar marka ninka askariga ah iyo ninka dhar cadda iyo ninka cid lasoo diray amarka gaarka lasoo siiyey waanu taa ogaadaa maanta wax qarsoomaya ma jiro in la iskula xisaabtami doonana ogow waxaana waa qabiile isu tagay un somaliland qabiile heshiiyey oo nidaam samaystay oo ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan walow haddana dulmi badan uu jiro haddana raalli ka ah inay nabadooda ilaashadaan laakiin hadday taasu dhacdo oo dadku ay dareemaan in la cadowtinimo dilaayo oo si gaara loo garaacayo dee waxay keeni kartaa arrin ka xun waxay iyagu se iyagu fikirayaan aragtida gaaban ay ku fikirayaan dadku xaq bay leeyihin u mudaharaadaan marka arrin fool xun oo mudaharaadkaa sabtida la iclaamiyey aan filayay inuu intaa boqol jeer ka badan doono dee waxay samayn doonaanna aan u garan maayo rasaas nool bay adeegsadeen xildhibaanadii bay intay qabteen oo weliba isu sheegeen jirdil ku sameeyeen ay garaaceen baabuurta ku riteen ilaa gaadhiga kusii garaacayeen ilaa saldhigga markay geeyeen ku garaacayeen markaa dee waa arxan darro kusoo talagaleen taasna waxaan malaynaysaa dee inaan lagu kala soconaynin ninka doonaya inuu kursiga ilaashadaana dee ma garanayo kursigiisu inuu sidaa ku badbaadayo ninka doonayo inuu u shaqeeyo kursiga u ilaaliyana hadduu sharciga ku tunto dee sharcigu un baa lagu kala socdaa inay intaa dhaafayso ha ogaado marka waa arrin dee fool xun oon aada uga xunahay xildhibaanada haddaanu nahayna xildhibaankaasoo keliya lama jirdilin iminka labaa dhaawaca laba xildhibaan baa dhaawaca xabad lagu dhuftay oo la taarget gareeyo la garanayay dad kale fara badan baa dhaawaca marka dee waa ayaan darro dadkana way sii kicinaysaa uun hadday isleeyihiin xoog baa idin wax ku caburinaysaan siyaad barro ka awood badnaaba caburin waah marka ragga beerka ka laadaya in hablahow xaggee joogteen maalintii cabdilaahi askar jeelka lagu toojar garaynayay xaggee joogteen hadday idin ka dhab tahay inaad qaranimada somaliland badbaadinaysaan maalintaasaad shacabkii dulmiga lagu hayay badbaadin lahayd marka maanta somaliland isma gumaysan karto isma caga jugleyn karto marka dadku ha wada noolaadaane mudaharaadkooda yaan laga hor imanin waa sharci wax sharci u diidaya ma jiro ninka sharciga gacantiisa ku qaadanayaana hata waxaan malayna wax kaluut raadinaya horta waxyaabaha somaliland aafeeyey waxaa ka mid ah nin dembi gala wuxuu doono ha noqdo ama musuqmaasuq ha noqdo ama jirjir ha noqdo
oo shaar dawladeed ama shaar xukuumadeed ku dhuumanaya oo cid ka daba tagin. Marka nimanka maanta waxa sameeyay waa run xilbanaan la ilaayay food ba kamida san sheegay barxad ba kamida xilban barxad Hussein Aadan ba kamida hablihii la laadka lagu tumanay ba darkaysan ba jira masuuliyiin xisbiyad qaranka kamida waxa dee muhiim ah inay ogaadaan oo in laga daba tagi doono hadii maanta laga daba tagi waayna laga daba tagi doono mar kale oo aanu rajiimkan maanta jooga aanu joogin waxaasaan horeba u weydiinaa rajiimka xukuumadan ka wada waxaa loo soo doortay dee lama soo dooran inuu dadka caburiyo lama soo dooran inuu dadka rasaas nool la dhaco lama soo dooran inuu jirjilo lama soo dooran inuu dictatornimo bilaabo waxaa loo doortay inuu dadka u shaqeeyo inuu adeego nabadgelyadooda ilaaliyo xuquuqdooda ilaaliyo xaqooda ilaaliyo shantii sano markii ka dhammaatana dee ama soo tartamo ama ka leexdo intaasaa loo soo doortay marka hadduu intaa dhaafo wax noqonaya rajiim dictator oo awood isticmaalay waa maanta dee awood buu isticmaalay intaana way kasii qaraaraanaysaa marka rajiim saasuu ku noqday aan u leeyahay sharciga maadaama dee laalaabtay uu meel iska dhigay oo yiri awood baan isticmaalaya dee way dhaaftay marka wixii loo soo doortay iyo wixii aynu dee u naqaanay horeba.